kulanti wanaagsan daawadiyaala halkani waa fagaara t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doono warintanana waxaa qayb ka aha ciidanka dawlad deegaanka soomaalida iyo xoogagga deegaanka gobolka sity oo cagta mariyey fariisimihii cafarta ay ku lahaayeen itoobiya galbeedka gobolkaas magaalooyinkii ugu waaweynaa oo gacantooda ka baxay iyo khasaare baaxadla oo dhinacyadan la gaarsiiyey ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa ururka o n l f oo ku biiray dagaalkan iyo guddoomiyihii oo shaaca ka qaaday in degdeg looga jawaabaya daandaasiga itoobiya deegaanada gacantooda ka baxay cafarta iyo jabka xooggan ee markala gaaray casharada laba filaanka ee soomaalida ay ku gaarsiiyaen khasaaraha cafarta itoobiya ayaannu baahinteenna ku dah qaadi doonaa haddaba maxay taa amarada uu bixiyey abi axmed yuuse la safan yahay macluumaad dheeraad ah ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa xilli baaq guud loo diray bulshada soomaaliyeed si ay qayb kaga noqdaan dullaanka cafarta oo mar kale khasaare baa xadla la gaarsiiyey lana fishiliya isku daygoodii qabashada goobolada kala duwan iyo deegaanada garbaciisa oo gacantooda ka baxay qodobada iyo kuwo kale goortaan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta wararkeena ee arimaha dawla deegaanka soomaalida iyo galbeedka gobolka city khasaaraha cafarta gaari u diyaargarooba usoo <coughs> naqood wanaagsan saaxiibbayaal waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagallabaganno youtub ku beer saaxiibada nagu xira qaybka noqo si aad u hesho warar warbixino iyo dhacdooyinka kale alaaba aynu halkan baahintooda ku anbaqaadno aan ku bilowno ciidamada dowlad deegaanka soomaalida iyo sidoo kale xoogaga gobolka galbeedka city ayaa waxay cagta mariyeenbay intay ugu badneyd fariisimihii anfarta etoobiya ay ku lahayeen galbeedka gobolka sool deegaanada garbaciis iyo goobo kaleoo muhiim oo gacantooda ay gashay sanadkii akunaaayoyokuwaas oo deegaano kala duwan ayokoo garabyo ka helaya ciidanka militeriga itoobiya ay kula wareegeen goorsi horeysay ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaaday ciidanka dowladeegaanka soomaalida iyo o kaashanaya xogaga gobolka ee mar kale waxa ay gaarsiiyeen khasaaradii ugu xooganaa canfarta iyadoo caagta ay maryeen fadhiyadii talisiyadii iyo fariisimadii ay ku lahayeen goboladaasi xogagaalka ayaa tilmaamaya inay ciidamadan ay mar kale horseed u noqdeen inay si degdega kaga jawaabaan dib u soocelinta deegaanadii gacanta soomaalida ka baxday waxaana inta badanba laga saaray dhufeysyada talesyada iyo goobihii cafarta ay ku sugnaayeen inka badan saddex bilood oo xiriir ayuu dagaalkani socdaa khasaare kala duwan ayaana cafarti lagu gaarsiyay yadoo walow dhankeeda soomaalida ay kasaaro jiro ciidamada xogaga deegaanka iyo sidoo kale kuwa duladeegaanka soomaalida itoobiya ama dowla deegaanka soomaalida ayaa shaaca ka qaaday in ay gaareen guulo waaweyn u sigxigo taas oo ay guusha ugu weyn ay tahay inay gacanta dib u sooceliyeen magaalooyin dhowr a oo markii horea gacanta canfarta dib u galay iyo koo la wareegay ceelal waro iyo goobo kale oo muhiima oo istaraajiyada ah kooxahan ayaa waayihii dambe oo canfarta ugu badan tahay abaabul ka helaya itoobiya garab xooggana milatariga ka helayay waxay sameynayeen dagaalo xoogan iyo isbalaarsi dhulaal badan oo gacanta soomaalida ay ka saareen balse markaan ayaa dib looga soo celiyey cdankadladegaanka somalida itoobiyae xogaga gobolka sity ee dadka xaqudirirka ee xoreysanaya deegaankooda magaalooyinkoodana mar kale dib gacanta ugu dhigay ayaa casharo lama filaana cafarta ugu dhiga furinta horee dagaalka tan ayaana ah mid ay awaaqifxumo aysan kasoo kaba karin oo aan la mahdin ay ka dhaxleen sida ila xogogaal ay tilmaamayaan gobolka sity waxaa inta badanba ka socda dagaalo faraha la isaga gubta waxaana canfarta gaaray khasaare baaxadla iyadoo xiligan u qayladhaan dirsanayso itoobiyada kale oo ay leeyihiin waxaynu u baahannahay garab waxayna nagu soo duulay soomaali oo dhulkeenna ayay dhacayaan hadalkan ayaana beerlaxabsiay dhinacyada kale itoobiyaanka ay kaga doonayaan inay garabyo militeri kaga helaan taas oo aan dhaqangalkeeda see wanaagsan aysan u hirgeli karin canfarta ku sugan etoobiya jabuuti dowla degaanka soomaalida ayaana xiligan doonayay in ay ballaarin ama iwadaan oo ay furtaan deegaano dhowra iyakoo garab isku siinaya duullaanka xiligan deegaanada soomaalida ay ku yihiin sida ilaha xogogaalka ay tilmaamayaan ciidamada dawladeegaanka soomaalida iyo kuwa xogaga deegaanka ee gobolka galbeedka city ayaa guulahan isag xigo waxay shaaca ka qaadeen in ay cafartii khasaarihii ugu baaxadda weyna ku gaarsiiyeen mudooyinkii ugu dambeeyey guulahan ay yihiin kuwo iseg xigo mas-uuliyiinta duuladeegaanka soomaalida ayaa horey ugu sheegay in dullaankan uu yahay mid waajib ah lana doonayo dib uhanashada deegaanadooda iyo khasaare xogan in kooxahan lagu gaarsiiyo etoobiya marka loo eego waxaa inta badanba ka socda dagaalo kala duwan oo qowmiyada ah soomaalidana waxay dhigta cashare baaxadleh iyadoo cafarta si weyn lagu jabiyo dagaalkani sida muuqato waxaa soconaya howlgallo baaxad leh waxayna cafarta xiligan u qeyladaan dirsanayaan abi axmed iyo xukuumaddiisu ah uwanala ku soo dulo waa sida hadalkuu dhigayaane dhanka kale ururka o n lf ayaa ku beeray dagaalkan iyagoo shaaca ka qaaday in xilligan bulshada soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan ay u baahan yiin gurmad gudoomiyaha ururkan ayaa shaaca ka qaaday inuu si degdegan looga jawaabo dandaansiga gurracan ee itoobiyaanka afhayeenka ururka o n lf mudane cadaani hirmoge ayaa si degdega waxa uu kaga hadlay dagaalka canfarta ay ku soo qaaday gobolka city ee deegaanka soomaalida hirmoga ayaa sheegay in ay dullaankan ah mid laga shaqaynayay abaabulkadana ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa etoobiya waxa uu sheegay ka urur ahaan inay qaadan doonaan door tuban haddii itoobiya isku dayday in ay hor istaagto mar kale ururkan inuu awooddiiso dib uu la soo baxo qayb uu kaga noqda dullaanka qayaxan ee mar kale cafarta deegaanka soomaalida oo ku soo qaadanah inuu dagaalka intaan kabilaaban ee ka ballaarnaan doono afhayeenka ururkan ayaa shaaca ka qaaday in cafarta ay doonaysa qaadashada gobolka siti iyo guud ahaantiisaba deegaanka soomaalida taasi oo ay sheegay in jawaabtii ugu habooneed laga bixiyey tillaabooyinka la qaadanay yihiin kuwo deg deg ah oo mar kale meesha ka saari doono iskudayada kala duwan ee xiligan itoobiyaanka ay gu xaqaltaagayaan hilitaanka dhulka soomaalida madaxweynaha dowladdeegaanka soomaalida mustafa cumar iyo siyaasiyiintiisa ayaa laga soo xigtay in dagaalkan uu yahay mid ay dhinacooda doorka ugu wanaagsan ka qaadanayaan ciidamadii ugu badnayay gurmadyo xooggan saanadda hubeed iyo mar kale awooddan la doonayo in cafarta lagu jabiya hayaana deegaanka saaca saacaad u gaarayso ciidanka dwla deegaankaio xogaga gobolka city ee markale dagaalamayo dhexdana u xirtay inay cafarta casharo lama ilobaana furinta dagaalka ku gaarsiiyaan ayaa waxa ay gaarayaan guulihii ugu muhiimsanaa oo isi xigay muddo dheer kadib cafarta gobolka siti ayaa inta badanba gacantooda ka baxday deegaanadai markii hore dulaannada ku soo qaadeen waxaana kabaha ay ka jaray ciidanka dowlad deegaanka iyo kuwii xogagah oo deegaanadaasi mar kale guusha ugu wengaarsiiyey goobaha la qabsado waxaa qaybkaa garbaciisa oo markii hore canfarta ay cagta marisay ciidamadii soomaalida ku sugnaa muddo dhowr sanaana gacanteeda ku jirtay iyo deegaanada ku xeeran balse mar kale ayaa dib looga celiyey waxaana haatan gacan amniyo mar kale ay soo gashooo soomaalida iyo dib ugu soo noqotay si kastaba ha ahaatee siti iyo deegaanada ku xeeran cadhulkaas ayaa waxaa isku haysto dadka xoolo dhaqatada soomaaliyeed ee ku dhaqan oo garab ka herayee milatariga dawladeegaanka ama ciidanka sida gaarka u tababareenee dawladeegaanka oo qayb ka noqonayo qorshaha deegaankaasi mar kale looga saarayo cadowga ku soo dulay jabuuti iyo dhinacyada kaleee soomaaliyeed ayaana laga sugayaa dhankooda inay qaateen tallaabooyin degdega oo soomaalida lagu gurmanayo maadaaba doorkii soomaalinimo ma inta badanba ay gobolada kale ee soomaalida aysan muujin halka itoobiyana u arki karta haddii ciidamo soomaaliya ay deegaankaasi galaan oo xaduudaha kale ka ha yimid duulaan lagu soo qaada iyada dhankeeda etoobiya markai loo fiiriyo waxaa ka socda dagaalo xooggan waxayna qolo kastaba ay doonaysaa in ay iyada guulgaarto lamana oga dagaalka qowmiyadaha isarnacaybka ku saabsan halka uu ku dabay doono xukuumadda abi axmedna eedeymaha culus ee loo jeedinaya ayay qayb ku tahay ku fashilitaanka dagaalada la marti gelinaya dalkeeda iskudayo dhowra hu sameeye uu doonaya in dhanka soomaaliya u saadana waxaa kaloon jeclaha maanta jawxo inaan ka hadalo dagaalka gobolka galbeedka sity oo aada u kululaanaya oo ah dagaal wadani ah ooan ku difaacayno karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna e, darafkuu doonaha jiree in laga warhayo oo ciidamada la dhiiri geliyo oo la taageero oo e, dadweynaha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanku ay ka warhayaan haddii e, ay dhacdo in uh, uh, dowladda etoobiya ay sidaadii ina hor istaagtana meel inaan uga soo wada jeedno oo muxuu ahaa dawlad iyo shacab iyo xisbiyo iyo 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 dadwaynaha dee muxuu ahaaye deegaanka iyo dadwaynaha galbeedka cityba inaynu hal far ahaano oo arintaa aynu meel iska saareeya u baahan tahay ha la gerab istaago ha laga warhayo cod iyo qalin iyo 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 muxuu ahaay gacanba ha lagu taageero ha laga warhaya gobolka isagana dad soomaaliyeed oo kala daadsan oo dambe inay jirta maaha geeska afrika ummaddii kala daadsan kuma noolaan karto ha laga war hayo dalkeenna ha laga war haya dadkeenna ha laga war hayo dhibaatooyinka colaadaha sokeeya debintooda iyo difaaca dalkeenna in laga wada qayb qaato wuxuu soo kar rabaahinada dambe yona saaxiibayaal ku dahqaadi doona waad ku mahadsan tahay daawashadaada dib inta u soo gulmi doonana nabad gelya subskraybka saare janaalkeenna maxsanidiin